aan ku bilowna sidii aad warkeennaba ku dhegaysateen, hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena oo taliye ku-xigeenkii booliska gobolka mudug ee dhanka Puntland uu ku jirana way ku dhaawacmeen ee dhanka Puntland waa kadib markii sida la sheegay guri uu deganaa Cabdisaciid Cali oo ah wasiirka Hanraad ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya la weeraray. Ciidamada booliska ayaana la sheegay inay weerar ku qaadeen gurigaas oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo nabadoon Yasiin Cabdisamed iyo odayaal kale. Halkaas ayaa wariyaheena Cabdiwaxid Macalin Isaaq qasaarihii ka dhashay iyo weliba guud ahaan shaqaaqada ku saabsan magaalada Gaalkacyo oo warbixintan nooga soo diray. Aad baan uga xumahay horta wixii dhacay Gaalkacyo meel aad in loo ilaaliyo rabta laba dowladood ka wada jiraan. Waxyaalaha ka dhacay caawa sida qaabta dar uga dhacayn aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan aad uga taashiyeynayaa dadkeena allahu naxariistintii dhaawac u gaarteena allah caafi. Waana fitno loo soo xawilay oo aan iyadu ayaan lahayn waxa caawa ka dhacay. Howlgalka ujeedkiisa marka hore muxuu ahaa? Xogta aan hayo waxa weeye ciidanku inay guddiga amniga maanta inay soo saareen, waxaan ku idhaahdaa go-aan ah inaan siyaasadeed iyo qaybin bulshada ayaan gobolka qaadi karin oo la joojiyo. Kadibna waxaa la ii sheegay in ay meel afur ay ku samaysanayeen qolyaha shirarka wali ciidanku ay tageen oo waliba taliyadhan u tagay booliisku tagay. Dabeedna xabadna taliyadhii xabad lagu bilaabay waa meel hadda laga rabay in la yidhaah waxba ka dhacay. Kadibna dad akhyaar odayaalina ku dhaawacmeen ciidanka askari ka midana uu ku dhintay. Marka dee waxay iska waxaan caadiya oo si loo galay oo taliyaha ku u socday inuu marxalada meesha ka jirta uu ogaada ama wax ka bedelo. Gobolkana waa ogtahay oo howlgal joogto ah ka socda oo dagaal baa lagula galay argagixiso, dagaal baa lagula sidmo oo dhan, dagaal galay adkey, dagaal baa lagula galay qabiil iyo kala qaybin, dagaal baa lagula galay siyaasada guracan. Waa meel intaasoo waxyaala kasoo kabanaysa sasatiifna ah. Marka kaalintii lamaha amniga marka ay tageen oo go-aankii guddiga amniga ay qaateen oo meeshii tageen, dee dadkii rabay inay sidmada huriyaan baa ogtahay bahashii ku dhex jiray oo horaa looga huriyey. Ma waxaa jiray cabsi maamulka gobolka iyo laamaha amniga ay ka qabeen shiraf siyaasadeed oo ka dhaca gobolka, kuwa oo khalkhal siyaasadeed ka abuura gobolka iyo xaalada ammaan darre? Dhibaatada dhacday oo dhan kulligeed waxaa iska leh ninka wasiirka arrimaha dibadda ah qolaashi tu yeeliso anigu aan gobol guddoomiyedka ah xumaanta ka shaqaynayay. Markaan ciidanka reform ku sameyn muu naga kala soocay lacagsi iyo federaal baa ka mid tihiin. Abaarihii hadda gargaarka loogu talagalay dowladda federaalka ee halkan laga qaadiyo Ilaal Axmed ay bixisay oo wasaaradda gargaarka ee CDT uu qabiy dad ku kala qeybiyey odayaal gaar oo xusii dhiibay waxaan macno lahayn oo guddiga abaaraha geeska mashay. Fidmadan hadda socotay odayaashan iyo lacag qeybintani waan ogno isaga ka sameeyey. Wixii meesha ka dhaca mas-uuliyadda dhammaanteed isaga qaadanaya. Waana lagula xisaabtamayaa qof cidna la aadi kara inta ummadda fidna iyo xabad ka dhex riga ma jiro. Gobolkan annaga dhiil iyo naf iyo maal iyo waqti iyo baa nagaleen umaan ogolaan qofna inuu la dhex tago dadkii walaalaha ahaa oo intaasoo dhibaato kasoo biskooda inuu fidmo la dhex tago in loo ogolaanayo cidku ammaan helaysa inuu waxa noocaas ka shaqeeyaana ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda gudoomiye waxaad u jeedisay eedeyn culus, inkastoo ka v o ahaan aanan haynin caddayn muujinaysa in arrintaa uu ku lug leeyahay. Haddana xiriir aan la samaynay nooma suurtagelin. Maxaad caddayn u haysaa in wixii ka dhacay Gaalkacyo uu ku lug leeyahay ama ka dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Idinka dee caddaynta dadkaad ka heshaanee kuma wataan caddaynta annaga ka shaqeyno mas-uuliyiin gobol ka shaqeysa halka iyo dadka ka warqabna waxa soo gala iyo sida wax loo soo geliyo oo xogta hela. Marka caddayn buuxdaaba looba hayaado maba khaldanaba furum 2002 ilaa xilligan inta ka dhexle la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ahaa ninkaasi wuxuu ka shaqeynayay khidmada gobolka dadkeeda inta horta aad buuna ugu dhex jiraa. Odayaashu dhexgalaa, ciidanku dhexgalaa, bulshada qeybo ka mid u dhexgalaa. Waxaan xumaanahayna kamaba shaqeeyo waa nin dadkana inuu gobolka soo jeeda oo magac ahaan gobol ka soo jeeda matoor shaydaana saaran yahay. Gudoomiye, wasiirku maadaama uu kasoo jeedo gobolka mudug soo xaq uma lahan in kulamo uu la qaato qeybaha bulshada iyo waxgaradka gobolka? Cidii diidanayba ma jirto kulamo gaara iyo dadkiisa inuu la kulmay dadka la jooga. Laakiin hadde wuxuu hadda u fadhiya u joogaa fidmaha. Hadda shaqada wasiir arrimaha dibadda ayay ka taallaa oo say lagu kala tag oo laga soo kala tagayo baarlamaanadii waa taada baarlamaanka la doortay. Siyaasad kaloo Gaalkacyo taallaa ma jirto.
wadaarta arrimo dibadda federaal buu joogaayo ee la rabo inuu ka shaqeeyo gaar ahaan isoo jooga maxay qaraabo iyo aruur deganimo ciidda arurtu waa diaspora dibadda u jirta markii hore jawhar buu ku dhashay aad iyo hooyadiinimada deganayd taas wuxuu jiraa maxay haddu si loo tagin waba iska muuqataa sidii loo tagin waxa iyo dadkan isku horteeno waxa dareen ay dhacaan isaga unbay ku dambeynaysaa mas'uuliyadda isaga iskale isaga laga xisaabtamaya isagaan ciqaabta gacanta la galiya howlgalka gudoomiye waxa qaaday ciidamada ee booliska gobolka mudug ee dhanka Puntland ee xilli wasiirka arrimaha dibadda iyo odayaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka ay ku kulansanaayeen guriga uu degan yahay wasiirka marka yaa qaadaya mas-uuliyadda weerarkaas oo ciidanku inuu goob kariyo inuu guri talo waxba lagu rido xaggee ku bannaanta ciidanku guri rabuu karaa u rabuu geli karaa ciidanku amniga guri rabuu ka shakiyuu geli karaa qofku rabuu soo xiri karaa meeshay rabaan bay geli karaan ciidanku iyaga amniga u xilsaaran yaa yidhi guriga haddii ciidanku gala waa dambi xabada lagu rido maadaama guriga ciidamadu tageen guri mas-uul degan yahay oo mas-uul ka tirsan dowladda federaalka soo xaq uma lahayn in marka hore ogeysiin iyo wax aad bixisaan yaa ku guri mas-uulka ahayn baa gobolka ka jira gobolka mas-uuliyad buu leeyahay gobol gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmo iyo maxaan ku idhaahdaa gudoomiye taliya qaybeed iyo maxkamaday leeyihiin qofka meesha joogaa marka dowladda meeshan marti u noqdaa u amnigiisa sugaan iyagu ciidanka siiyaan yaa xaggee ka imanaysa in waryaama waxaa iman karta in ninna wuxuu rabaa gobol ka sabaiyo nin isaga la dhashayna wiilkiisa la qisaaso tiirman karta ma soaan wax soconaya ma aha cidniga yeelayaan qofala qofka isku day gobolka in wax qaldan ka sameeya lafee dhiig baa naga gashay dariiqa shaamareen baanu mastaynayna kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka mudug ee dhinaca Puntland cabdiladiif muuse nuur sanyare oo arrimihii ka dhacay magaalada gaalkacyo uga warramayay wariyaha v o ed ee gaalkacyo cabdiwaaxid macalin isaaq dhegeystayaal waxaa naga xusuusinaa inaanu isku daynay inaan la xiriirno wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya cabdisaciid muuse cali laakiin wuu ka cudur daartay inuu waraysi bixiyo